xilli dadku ay yihiin kuwa wada sugaya Soomaaliya in doorasho ay ka qabsoonto haddana dadka u dhundulay arrimaha siyaasadda waxay sheegaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka soo bixin heerkii laga rabay isla markaana waxa dowladdu ay ku dhaleeceeyeen ka gaabinta dhanka maqaamka caasimadda Muqdisho iyadoona maayarka hadda gobolka Banaadir Cumar Filish uu markasta ku celceliyo in ay dadaal ugu jiraan qaabkii maqaamka caasimadda Muqdisho meel loo saari lahaa balse gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale shabeelle xil uu wareysi siinayay carabka waxa uu ku dhuftay in ay adag tahay qaabkii waqtigan loo heli lahaa maqaamka caasimadda Muqdisho. Ismaalihii waa adag tahay. Dowladdan waxaabii laga sugay waxa ay dastuurka dhammaystirka dastuurka iyo electionka doorashada inay jihayso. Xoreynta shabaabaa laga sugayay. Intaas wixii laga sugayay intaba wax aad weyn ay ka qabata maanta ma jirto. Shabaabna waa ka meel walba qasaayo oo ilaada soo taagan. Electionkii ama doorashadii markii laga hadlayna isteedada xaqa u lahayn in lagala hadlo ilaa hadda waa la kala taagan yahay oo maamul goboleedyadii dowladdii waa ogtiina qaar in badan oo kamid iskuma fiicna marka jahawareerkaasi siyaasadeed ee yimid ayaa wax walba dib u dhigaayo hadda marka la leeyahay wax la soo dhameystiro arrintan hadda hataa haday suuragal la qaleeyay waxay u baahan tahay in labada aqal ay ansixiyaan ay u baahan tahay waxay u baahan tahay in madaxweynaha saxiixay u baahan tahay waxaa dood ka imaan kartaa maamul goboleedyada dood ka imaan kartaa wixii oo dhan u baahan in la wajaho u baahnaanayso arrin waxay noqonaysaa marka inta ciido calowsan haddana laga tagay noqonaysaa marka ismaali hadda waqtiga yar oo hore dhowrka bilood ah ayaa wixii la rabay lagu wada gaari karaa ismaali dhinaca kale isagoo sii hadlaya ayaa tilmaamay in Soomaaliya waqtigan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah walba ismaali qof iyo cod doorasho ah ayaa hadda dalka ka dhici karta ismaali dalkuna ma ahan meelo kooban maxaa yeelay hadda waxaad arkaysaa marka aad rabto inaad doorasho qabato waa inaad meelaha aad ka qabanaysa amnigeeda waa inay seef tah oo dadku ay aamini karaan ay ku dhiiri karaan intay saf galaan ay sanduuq ay cod ku soo ridaan waa inay aamini karaan mustawaas waxaan isleeyahay weli dadka ma gaarin waxaan isleeyahay laakiin qaab kale oo qaabkii shalay ka agdhow ama ka duwan ayaa lagu qaban karaan isleeyahay maxay la salaadisay ku qabataa loo dukadaa la yiri haddii aansan rabno aan weynaysan ka bidooyin inaan yeelno waa haddaan qofii cod weynaysan suuragelaynin muu gacma loo garba duubnaanaya waa maya waa inay doorasho dhacdaa waa in 4 sano oo kastaaba waa inay doorasho ku dhacdaa ay dadku aaminsan yihiin maruu ka hadlaya qaabka loo raadin karo maqaamka caasimadda Muqdisho ayuu xusay inay muhiim tahay in la helo dowlad goboleed caasimadda ku dhex taalla sida Berlin haddaan siyaasadeynayno bal ha laga badiyo todobada dadkan waxay kaleeyeen ha la cadeeyo qabaailka kale oo Soomaalida degana waxay kaleeyeen ha la cadeeyo laakiin wax macno leh ay dadku ku qanci karaan in la keeno ayaan qabnaa anaga ayaan rabnaa sideed rabtaan in loo wajaho maqaamka Muqdisho waxaan rabnaa in loo wajaho dowlad goboleed caasimadda ay ku dhex taalay inay noqoto sida Berlin maadaama dalku federaal ahaa maxay la inta ay leeyihiin xaq ay leeyihiin ay leeyihiin waxay rabaan dadkan inay doortaan dadka xukuumada mas'uuliyiintooda maayarkooda inay doortaan rabaan maamulkooda inay doortaan rabaan golaha deegaanka rabaan u dood midalan hadda Banaadir waxaa doorashada ku galay walaalaha wuquuya ku galay doorasho ku galay doorashay ku galeen laakiin matalo hayaan wuquuy matalo hayaan Banaadir matalo ma hayaan waxaan rabnaa dad Banaadir metelaayo ee Banaadir u doodaya xuquuqda Banaadir u doodaya cunuga iskuulka la iyo gabadha isbitaalka la kuwa u doodaan rabnaa in halkan laga doortaan rabnaa dastuurka dalka oo ah mid qabyo qoraal ah dana ku meel gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa markasta lagu eedeeyaa inay ka gaabisay maqaamkii u lahaa caasimadda Muqdisho Faadumo Cabdiqaadir TV ga shabeelle Muqdisho.